maalmihii u dambeeyay qaba kamid ah deegaanka Soomaalida oo ay kamid tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka jirtay koronto la'aan. Si aan u ogaano waxa sababay koronto la'aanta iyo dhibaatooyinka waxay tahay, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Gaasho Ingiraas oo ah madaxa dabagalka xarumaha layrka ee bariga Hareerge oo ku sugan magaalada Diridhaba, isagoo sheegay dhibaatooyinka ay ka dhalatay transformer 120 kilovolt oo ku yaalla xarunta korontada agagaarka magaalada Harar qaybta dhanka Jigjiga oo soo baxda. የመብራት መቆራረጥ የነበረው ያው እንደነታቁት ከትላንቶዲያ ማታ ምሽት 12 ሰዓት ጀምሮ ሲዳን ወደ ኦክሶን ሄለርኩን ወጎ ወሃይ ቢላበተ ሀብን ሆራ ባራ ለብየ ተበንኪ ፊድኒሞ ተክሌኑ ለርኩ ጎ ሰበብተ አያ agagaarka xarunta leerkee Harar gaar ahaan masmarka dhanka Jigjiga u soo baxa waxaa naga gubtay agabka transformer ka 120 kilovolt qaraxa transformer kan ayaana sababay in uu leerku go'o kadib markuu transformer ku qaraxay hadaba markii la soo wargeliyay inuu gubtay si dhaqsaha waxaa markii uu gaaray kooxaha iyaga dayactirka degdega ah isla habeenimadiiba iyagoo ka yimid dhanka xuduudda Jabuuti maadaama uu fadhigay bariga Hareerge yahay magaalada Diridhaba. Shaqada horey u baahnayna waxay ahayd transformer-ka in la beddelo maadaama uu kii lagu beddeli lahaa xilligaasi yaalay, balse caqabadii ugu weynayd ee soo dareystay ayaa ahayd in ay weynay gaariga lagu beddeli lahaa qalabkan oo xilligaasi aanu lin magaalada Harar, balse markii dambe ee la helay ee la beddelay si la mid ah kii hore waxaa u gubtay kii labaad mar kale. ina si dhaqsaha u beddelo waqti ayay nagu qaadatay, waxaana saaka mar kale toddobadii subaxnimo ku guuleysanay inaan xidhiidhino masmarkii. Marka guud ahaan dhibaatadu waxay ka dhalatay transformer-ka 120 kilovolt ah, haddana dhibaatadii jirtay waan xalinay, waxaana hadda u helay xal waara. Laahunu gin baldii chigir laallow qaami naftee noo itasattaw. Sidoo kale shirkadda quwadda korontada Ethiopia ayaa sheegtay in maanta inta badan oo waddanka ka maqnay korontadu dhibaato soo gaadhay transformer 400 kilovolt ah kaasoo ku yaalla fiilada harada Tana ee dhanka Baahir Dheer, waxayna ciladaasi sababtay in waddanka intiisa badan ay korontadu ka tagto. Madaxa xiriirka shirkadda quwadda korontada Ethiopia Mudane Moses Makonnin ayaa sheegay in ciladan ay sababtay in guud ahaan waddanka ay maanta abaar 11 barqanaba korontadu ka tagto. Ciladan ayaa sababtay sidoo kale in korontadu ay u gudbi weydo mashruuca Gibi ee korontada. Dadaallo la sameeyay kadib waxaa lagu guuleystay in meelaha qaar korontadu ay dib u helaan, welina waxaa socda hawlo lagu xallinayo dhibaatada.